wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo ku sugan magaalada Lascaanood ayaa sheegay in safarka madaxweynaha ku xigeenka Puntland ku tagay magaalada Bohol ee aanu ahayna mid wax badan ay uga hooseeyaan hase yeeshee uu yahay mid uu si dhuubaleysiya ku yimid. Wasiir Saleeban oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Lascaanood ayaa yidhi madaxweyne xigeenka maamulka gobolka Soomaaliya ka tirsan Puntland wuu tagay meesha wuxuuna dhex maray dowladda Itoobiya dhulkeeda awood uu ku maro dhulka Soomaalilan muuxayn wuxuuna kasoo galay dhanka Itoobiya una maray maayo inuu wax xikmada dadka deegaankaasi kuma cusba tegitaanka madaxweyne ku-xigeenku tirooyin badan oo horu tagay laakiin u maray maayo inuu wax weyn ka bedeli doono ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanna wax weyn baa looga qorshaysan buu hoole sida ugu dhaqsaha badan qaybo hore oo gogoldhig oo aanu dowlad ahaan samayno haddii iyo taa iyo haddii maamul tahay iyo haddii ay tahay nabadaynta way jirtay markaas tegitaanka ninkaasi xigmadu wey oo aan siyaahay wuu keeni karaa ba awoodda uu ku soo galay magaalada Bohol maxay noqon kartaa mar haddee tahay magaalo ay Soomaaliland leedahay marka ugu horeysa horta waxaweyey mid weynu ognahay mid weynu ognahay oo inaynu waxaynu qarinayna maaha waxaweye maamul buuxa oo hantay weli ma jiro magaalada Bohol waxaana jira conflict iyo inaynan si fiican maamulka Buhole gacanta ugu dhigin laakiin dadka iyo deegaanka waa Soomaaliland dad ina kasoo horjeeda way jiraan inay mararka qaarkood yimaadaan waana boqolaal jeer bay yimaadaan waana magaalooyin waana magaalo influence oo xuduud ku dhex maro oo qofku uu kasoo geli karo meelo badan sidaa daraaddeed wuxuu qofku siyaasiyan abuuri karaa unbaa xikmad leh laakiin qofku inuu soo galaa meesha wax dhiba male isagoo ku dhiisi ninkaasi madaxweyne ku-xigeenku waa markii shanaad oo markii lixaad oo uu yimid wax horumara iyo wax siyaasiyan miisaan leh oo uu ka sameeyey ama wixii uu isagu ku socdo uga suroday wasiir waxaad sheegtay in aad wadaan qorshe ku wajahan Bohol leh qorshahaasi ma dagaal buu noqon karaa mise nabada bal ummadda u sharax qorshaha aanu wadnaa markasta waa nabad dadka iyo deegaanka nabadaanu ku wadnaa waana la hadlaynaa hadalku waa loo bilaaban yahay si fiican baa wasiirka hawlaha guud ayaa arrintaasi u daatihinaya si aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay isna maalmaha soo socda wuu dhimaan doonaa Buhole wuu gaari doonaa rag badanoo annaga naga midina way tegi doonaan xukuumadduna waxay saari doontaa miisaan ballaaran baanu ku tegi doonaa ama aanu u samayn doonaa iyo special program Buhole ku wajahan baanu la samayn doonaa wax dagaalana maaha cunkina maaha waa wada hadal walaalayn waxtar sida aan ka warhayno gobolada Bariga waxa ay ka dambeeya gobolada kale ee Soomaaliland marka maxaad ku faani kartaan ee aad isleedahay waad u qabateen shacabka gobolladaasi degan waa jirtaa umada sireyno gobolada Soomaaliland oo dhan baa sida ay galbeed ayay dowladda iyo maamulku ka soo bilaabmay wuxuuna u socday Bariga haddii aan ku sheego Hargeysa halkii maamulka iyo horumarku ka bilaabmay Burcoor kaba uu jirin ama wuu ku lid maalinta gobol baa la gaarayay ama deegaan baa la gaarayay taasi wax cusub maaha Lascaanood salayto way aad maamulku uma gaarsiisnay inuu horumarinta maanta maamul iyo horumarba si fiican baa loo gaadsiiyey ikwale xergaabo meelaha diman
ayo tolo waa lagu jiraa kuwa kalena waa la dhameeyaa. Marka maamulku inaanu uu iska daba imaanayay oo maalin kasta cidbaa maamulka iyo horumarka la gaarsiinayay, sidaa daraaddeed waa wax iska daba imaanaya maamulku oo marba meel gaadhaya oo marba laga shaqaysiinayo. Meesha intaa horumar laga sameeyo waxaa ka horeeya in nabadgelyo iyo wadahadal iyo bulshadu ay ogolaato inay horumarka loo sameeyo oo security yimaado oo nabadgelyo jirto. waxyaalaha ayaa maamulku marka hore sameeya, dabeedna maamulku waxaa lagu bilaabaa horumarka. magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay rabshado, dad ay ku jiraan saxufiyiinna waa loo xidhay rabshadahaasi. hay-adaha caalamiga ahina waxa ay ku baaqayaan in lasoo daayo dadkaasi. ogaantaa marka uu sir malasii daayay dadkii maya dhammaan dadkaasi waxa weeye dad dhallinyaraabay ahaayeen oo aan badnayn oo runtii aan gaadin waqti da-ahaan garishment ama lagula xisaabtamo, laakiin loo qabanayo markaa uun dhigtii ay ku jireen inay gacmaha kala baxaan xoogaa in yaroo gabdhaayo iyaroo weyo isku daa u dhow iyo 10 jiraad ay ahaayeen. dad idi xumaynaysay ma ahayna markiiba in uu waxa ay faraha markaa kula jigaan laga qabto uunbaa faradu ahayd. markiina waa la sii daayay cidu xidhanayna arrinta hadda. wasiir, waxa aad wasiir ka tahay wasaaradda biyaha, markaad hadlaysana waxaa la moodaa inuu hadlayo wasiirkii gaashaandhigga Soomaalilanda. ma isleedahay xukuumadda iminku uma kala socono hadalka? maya ma arkee. waxaan u arkaa kadreedku wasiirku anigu haddaan aanan markaa xaqiiqo joogin ee aan joogo gobollada dalka, waxa weeye ninka kadreedka ee wasiirka ahee kaahin hadduu joogo tob sanaad, dhammaan wasaaradaha dalka oo dhan wuu metelaa. haddaan anigu gobolka Sool joogana dhammaan wasaaradaha dalka iyo madaxweynaha dhexlaa metelaa. marka inaa ka hadlo siyaasadda dalka wixii markaa iga mudan inaan ka hadlaa macnaheedu ma aha wasiirkiibaa maqane ishuuraha ka hadlin, laakiin kabinet ahaan waa inaan adres gareeyaa dowladdii xukuumaddii baan wakiilka ahay sharciyan waa sidaa weeye waana dantadani wax ku kastamaan. xaaladda guud ee magaalada Tukaraq waa sidee imaka? Tukaraq aad iyo wanaagsan tahay, dadku meel fiican baa wax u marayaan, mashaariic badan baynu ka fulinay. waa la yaabaa qof iyo labo iyo saddex iyo reer iyo dad uun yani xoogaa uun shaqiga ka qaba, laakiin dhammaan dadkani waa dad waayo aragga oo garan karaya noloshoodu. iga tahay waa horay mar kaxa Soomaalidu way ka daashay oo midigaas hadda meel isaga dhaqaaqaya ma jiro. deegaankaasi wuu labdoon yahay, xabadu waxaa loo yahay labada askari dhexdooda mooyee wax kale oo dhib ah oo riski ku ah ma jirto. meesha lagu dagaalamayaana 10 kilomitir bay ka horeysaa oo meel hadda riski ay u arkaan dadka deegaanka ma jirto. dhammaan dadka laascaanood degan iyo kuwa Tukaraq degan iyo kalena waa isku mid, meeshu rabo ayuu ku noolaan karaa. saashaanta ugu dambeysay aan joogno magaaladu way camaxay, waa joogay aad iyo qaalba deegaankaasi ku degan yahay. wax dhiba oo aanu hadda ognahayna ma jirto. qofina 2 iyo 3 iyo deedid wuu iska hadli karaa ama wuu ka hadli karaa ama, laakiin inta aan ogahay cid iga warrooraya ma jirto. dhammaan deegaamada oo dhan amniga ku ogahay, ilaahayna hagu sii wado. waxaa jira wasiiro aad isku haybtihiin oo kasoo kala jeeda Soomaaliland iyo Puntland. inta ay colaaddu jirtay marnaba ma ka wada hadasheen waxyaabaha danta ugu jirto dadka shacabka? maya anagu waxa u leeyahay leebalka hadalku marba heer buu taagan yahay. anagu makaba wada hadlin runtii wax xiriirna ma kaba leeyihiin, laakiin waa laga yaabaa international communitiga iyo madaxda sarsare ee
in ama ay cid ka wada hadlaan dialogu halkaasu hadda ma aya meesha hooseeya mana ma maraya anaguna wax xidhiidha oo aan arrintaa kale nahaywaa jirta laakiin dadka deegaanku labadeed waxaan ga yaabaa inay dad badan oo deegaankii labadeedaba la hadlaan waa wajib laakiin anagu xidhiir kama lihin. Aad iyo aad baad umahadsantay wasiir. Sidoo kale waa salaamaya.